degmada Bilidxaabo ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland waxaa ka dhacay kulan looga hadlay sare u qaadida amniga degmada iyo deegaanada kale ee hoostaga kadib falal amni darro oo halkaas ka dhacay maalmihii la soo dhaafay. Kulankan oo qaatay muddo saacado ah waxaa gudoominayay gudoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland Axmed Buule Greed, iyadoona ay ka qayb galeen saraakiisha amniga degmada iyo kan gobolka sida taliyaha nabad sugidda gobolka Bakaal Kooke iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan maamulkaasi Jubbaland. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya amniga ayaa saraakiisha iyo maamulka gobolka waxa ay isla qaateen in dhabaan la bilaabo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanada miyiga ah ee gobolka Gedo iyo sidii wax looga qaban lahaa murandhuleedka waayahan dambe u dhexeeyey bulshada ku nool degmada Bilidxaabo iyo deegaanada kale ee hoosaga, kuwaasi oo qaarkood dhaliyey dagaallo gacanta la iskula tigay. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Gedo oo saraakiisha kala qayb galay kulankan ayaa sheegay in gebi ahaanba loo diyaar garoobo sidii dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hantidooda loo badbaadin lahaa gacantana loogu qaban lahaa dadka ka shaqeynaya falalka amni darro. Deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, waxaa ka socda howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gobolka iyo guud ahaanba maamulka Jubbaland, waxaana mararka qaarkood degmooyinka gobolka ka dhaca falal lidi ku ah ammaanka, iyadoona degmada Garbahaare iyo xarunta gobolka Gedo lagu wado in lagu qabto doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Jubbaland. Cumar Guxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.